warbaahinta ال او تسد ee dalka Finland ayaa bilaabaysa qayb ku hadlaysa afka Soomaaliga 23ka bishan September waxana talaabadani loo qaaday maadaama dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi tiradoodu ay kordhayso ay kana mid yihiin bulshooyinka ugu badan ee muhaajiriinta Soomaalida waxa la doonayaa in afkooda loogu waramo si isfahan uu dhexmaro dadka kale ee degan wadankaasi isla markaasina ay ula sameeyaan isdhexgal wareeriye barnaamijyo مقالية موقالة ايه وحا تبين دونا لبوريا او اه والي حاشي يحريو عبد قادر يدو لغو باهين دونا براها بلشادا ايه كالا اه فيسبوك يوتيوب انستاغرام تلاغرام ايه تيك توك وحانا لدونا ايه ان بلشو ينكا سو قلو تيغا افكو دا وح لوغو شيغو سومالي دا كنو الفينلان وحا لوغا دا تيرادو دو ايه دانتا هاي شان يه لباتان كنو قفو ساند كي لبادي كن يه صدح يه لباتان كي كالينتا شانادنا وحا يكا جيران قومي yadaha laga tirada badan yahay ee degan dalkani ku yaala waqooyiga Yurub Soomaalidu 414 waxay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Helsinki Marko Kirabo oo ah agaasimaha warbaahinta El Otset ayaa waxa uu sheegay in wararka ku saabsan bulshooyinka muhaajiriinta ay fahan ka siiya kala duwanaanshaha dadka reer Finland waxana la doonayaa in meesha laga saaro xogaha marin habaabinta si loo helo isdhexgal Soomaalidu ugu horeysay waxay Finland ay gaareen dabayaaqadii sanadii 1980-meeyadii ama ba horaantii sanadii 1990-meeyadii kuwaas oo la kulmay caqabado ay ka mid yihiin inay waayaan shaqooyin iyo inay dhex gali kari waayeen bulshada Finnishka Finland waxa sidoo kale dhawaan ay bilaabaysa warbaahin ku hadlaysa afka carabiga Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121